kulankani ayaa ahaa mid looga hadlayay sharciyeynta goobaha laga cunteeyo ee ku yaalla xaafadda Soomaalida ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika waxaana ganacsatada Soomaaliyeed lagu baaqay inay qaataan sharciga ogolaanshaha ganacsiga ee loo yaqaan laysinka iyo inay ka shaqeeyaan nadaafadda goobaha la seexdo sida hoteelada iyo wixii la halmaala markii uu kulanka soo idlaaday ayaa TV-ga Universal waxa waxyaabihii looga hadlay kulankaasi uga warbixiyay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay Xasan Kaafi oo mahadsan tahay kulankan wuxuu ku saabsanaa environmental health iyo aldaha qoladan aan la kulanay environmental health waa qolada u xilsaaran caafimaadka deegaanka marka waa qolada sharciyeyso cuntooyinka la gado wixii macnaha si kale hadii loo dhigana health inspectors allah dadka macnaha caafimaadka bulshada daba socdo the reason for the meeting is that from the environmental health city of Cape Town was that we can foster a good relationship with the Somali community in Babel CBD. The way forward, the way we're going to draft to make the business license process and the certificate. And alhamdulillah, hadan waxa loo guuleystay in hadal uu yimaado oo bulshadii ganacsada ahayd iyo dawladda hoose oo ugu dhaxmar wada hadal kaas ee fududeynaya in loo helo sharci ama bal laysan qofku uu ku wada karo ganacsigiisa marka hadda ay waxay noo sheegeen in ay in badan ka warwareegayeen laakiin hadda ay rabaan sharciga inay sii yahay u fuliyaan laakiin ayna ayaga tilaabo iska qaadin oo dad iska maagin ay rabaan marka hore inay bulshada ay wacyigelin u sameeyaan fahansiiyaan sharciyada waxay yihiin waxay qaban karaan waxaan qaban karin waaye marka ganacsiga Soomaalida aad buu u ballaaran yahay qaybo kala duwana uu leeyahay ma si gaar ah ma maanta looga hadlayo arrimaha ee maqaayadaha iyo cuntooyinka goobaha lagu gado mise general waxa laga hadlayaa ganacsiga Soomaalida ee leedahay guud ahaan waxyaalaha hadda macnaha ayaga si qaas ah macnaha ay u saarayaan xoogga oo aad u seeyo oo muhiimadda weyn ay siinayaan waxa waaye ee maqaayadaha iyo meelaha mataqaana takeaway-da ee coffee waxa lagu gado marar badan baa waxa sameeyay dukaanada iskiin maadaama iska xirteen ama lacag ganaaxa dusha ka saar jiray iyadoo inuu bulshadii warna ka ahayn hadda laakiin midan koodahan waxay tahay inayna bulshada taasoo kale ku dhicin Baarlamaanka dalkani Koonfur Afrika ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu ku howlanaa soo saarida shuruuc lagu xakameynayo ganacsiga dadka aan u dhalan dalkani Koonfur Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Cape Town.